cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba, waa maxay cashuuri? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, isla markaana ay xeerar waajibiyeen xeerarkaas oo kale ah. Xeerka cashuuraha beriga xeer lambar 27/2016 iyo xeerka kastamada xeer lambar 37/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shaqsiga ah, shirkad, iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dawladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda, iyo wixii la mida. Muwaadin dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dawladdu adeegii muwaadinku ka sugayay. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dawladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay la'eg tahay cashuurta la rajaynayo inay soo xarooto sannadka soo socda. Ee faahfaahina intaa dheer ee ku saabsan cashuuraha waxaad ka daalacan kartaa shabakadda wasaaradda maaliyadda ee www.slmof.org. Sidoo kale waxaad si joogtaan noogala socon kartaa bogaggaanu ku leenahay baraha bulshada.